dheelitirki qaranka oo dhan waa garsoorku isagu waxa soo culays saaray yahay ayuu hadana faalig haysta oo dhaqaale ahaan u liitaaday confuse buu ka qaaday hadaad weydiiso dacwadii uu saaka sideedii subaxnimo galay hadaad kowda ama labada wareysato kale ilowsay hadaan garsooraha qiyaaso awoodiisa maalintii laba dacwadood ka badan ma geli karo haduu rikoorka jabiyo laba dacwadood oo kaliya ayuu halka garsoore maalintii qaadi karaa dokumentari duubayaana meeshii ma yaaladay waana qof ilaadana culays baa dul saaran dhinacyadii baa dul taagan oo la dacwadeeda noogal ma kici karo marka tan laga soo baxo tii kale dibadda waxa taagan 20 qof oo kale oo labada dhinaca iyo looyaradoodii waxay leeyihiin annagana tahayd noogal waa tahay daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijka miisaan oo martii ugu ahaa garyaqaan Xuseen Shabeel oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland mar kale waxay iga xasuusinayeen barnaamijkeenii hore uu ku aadanaa falanqaynta dacwadaha madaniga ah mar labaad ku soo dhowow Xuseen barnaamijka miisaan xeerkan habka madaniga ee maxkamadaheena yaala ma la jaan qaadi kara isaga laftiisa dacwadahan hadda ku jira garsoorka Soomaaliland niyow 700 la jaan qaadi kara oo xaaladuhu dee ilaa hadda u xanayn maadaama wax kale bay nahayn horta shuruuc kale na dee way jirtaa dalka oo dee golayaashan kala duwan oo fara badan oo shuruuc kale way jiraan oo iyaga laftooda dee la isticmaalo laakiin xeerkan ilaa hadda uu fiican yahay inkasta oo aan sanawaadka soo socda sidan aan ku sii socon karin waayo maalin kasta waxaa soo kordha dacwado cusub oo aan xeerarka yaala ka jawaabi karin oo markii hore kiisasku siday ahaan jireen ama bulshadii hore habnololeedkeedii dee lagu fadhiisiiyey ilaa 60-kii iyo habnololeedka dadka maanta isma laha sababaha waxaa jira ganacsiga aynu lahayn berigii hore habka ganacsiga ee berigii hore lahayn iyo habka ganacsiga ee ku kala duwan yihiin habka ganacsiga technology-gu lagu kala ganacsado xeerkeena madaniga kaba jawaabeed xidhiidh bala ma laha hanti fara badan iyo ganacsi fara badan oo xuduudaha isaga gudba ayaa technology-ga kala isticmaalaa hanti fara badan oo technology-ga la dhex maraya ayaa jirta iyaduna habu kala duwan baa looga shaqeystaa marka xeerarka ka jawaabi laabeen u baahanay keen xeerkeena kama jawaabi waxay u baahan tahay dacwadaha noocaas ah taas tiraa haday ka fur hadda kiis cusub oo gacanta ku hayaan kaga shakeenay waxa weeyey labadan nin waa ganacsade waa nin Soomaaliye iyo Chinese kambani bay wada leeyihiin alaabta Hargeysa ay keenaan Muqdisho ay geeyaan Garoowe ay geeyaan hantidu halkan bay taala waxa jira signatures iyo saxiix baa lagaga sii daayaa lacagta baananka iyo transaction-ka ka dhacaya marka xuduudaha ka baxayo signature iskaas iyo transaction iska laga baxlay imika dacwadooda hadaad istiraahdo maxkamada geli oo khilaafkoodan dibadda aan ku wadwadnay ilaa hadda waslanay waxba soo dhaweyseen haddaanu soo dhan lahayn dacwada garsoorka ka fura si alla si loo qaadi karaa ma jirto waayo ma lihiin imika wuxuu ka hadlayaa in uu khiyaameeyey oo transactionka noocaasa iyadoon xilligeedii la gaadhin ama timekii uu sii daayay waxaana time bay u baahan yihiin oo timeka nagla jasiga ama aad samaysay haddaad timekii qadintay cidda qadintay baa lagu leeyahay markaad eegto xeerarkan imika xeerar waxaa jira ay midowga afrika sameeyeen midowga afrika waa in loo wadaagno oo ganacsigan technology-ga cusub hadda la jaanqaadaya waayo afrika oo dhan markaa isku dawaqday qasab bay noqotay in la sameeyo xeerarka xeerarkaas waxay ka jawaabayaan signatureska cidda awoodda u leh signatureku ma aha kii qalinkaysan la odhanayay saxiixaagu wuxuu ku jiraa meel haddii la jabsado oo aad tiraahdo imika xamsa saxiixaagii jabsaday dabeeto wuxuu saaray bahalkaas ku sii daayay lacagta noocaas ah baxday xamsa lacagtaasaan ku leeyahay dacwadaasa loo gelaya ila xeerkeeni lacag gacanta loo kala qaatay ama jeeg iyo baan maray oo keliya xeerkeeni ka jawaabay waa qadiimi dee dacwada madaniga ninkii dacwada madaniga ama dacwada haddaas tiraahdo fur hadda xeerarkeenni kama jawaabi karaan marka xeerarkeenni waxay u baahan yihiin
wax badan laga bedelay oo ganacsigeena ba isbedelay hab nololeedkeena ba isbedelay culture-kii dadka isbedelay waayo din odayaashan gartay qaad jiray oo aad wax ugu dhibi jirnay baan wareystay oo ku dhawniyo arimii ka maalin walba hatirahaa oo ka soo taaginay dadkii waa maxay markaas uu niyo dadkeena markii hore Soomaalida ahaa anigu imka 10 sano 6 sano ayaan dad uun soo kala guray laakiin sababtu waxa weey buuri imka dadkeena waa kuwi kala yaa dibada kala wada tigi way soo noqdeen wuxuu dhaqano ayna waxba ka garanayn ay la soo noqdeen wuxuu dadkii anagu aanu kala guru jirnay dad isku dhaqana oo Soomaaliya oo meel wada jooga oo wax la kala oran karay ahaayeen wuxuu laakiin labada qof ee walaal aha nin wuxuu qurbuhu ka yimi wuxuu aaminsan yahayba reerkan iyo dadkan kollega walaalaha ay waxan isku xidhay waxan isaga shaqaysa culture kale u sii taayo by individual in loo nool yahay waraniga waxan xaq ma leeyu leeyu hormay xaq lagu ma leeyahay waxan walaalkaaba lagu leeyahay ama sidan ay waraniga ka waxba igama gelin marka wixii cuqaashii odayaash waxa xukun garan karaan guud waxay garanayaan bulshadii isku tolnayd isku xidhnayd iyaga loo kala garna qajiray waxna loo kala qaadi jiray hantii aan adiga xaq lagu lahayn laakiin walaalka ama inaadarka lagu yeeshay tii qasab adiga lagaaga qaaday isna wuxuu taagan yahay aniga miya tan igu leeyimay marka waxyaabo badan oo soo kordhay ba jiray oo lagu jahoreerayo waa tahay xuseen baliyaga markayna dib ugu noqono golaha wakiilada Soomaaliland ba dalkan mas'uul uga ah hindisaha amba halabuurnimada sharci ee ku aadan hadba wixii bulshada way tabayso bal faham nuciyig laftadu ka haystaan adduunyadan horumartay ee tiknoolajiyada ku talaabsatay niyow iyan limakaas iyan degolohaasi waxaan filayaa iyo kuwii ka horreeyaba sidii laftooda shaqada sidii primitiveka ahayd ee markii hore loo hayay ayunbay u sii hayaan mas-uuliyadda shaqadooda waxaan isleeyahay boqolkiiba 90 ama 80 kama soo baxaan waayo sababtoo ah waxay ahayd iyagu inay wixii shuruuca dalka u baahan yahay ay research gareeyaan oo daraaseeyaan oo daraasada ka soo baxaan baarlamaanka oo talabixina ka soo baxaan oo xeerarka loo baahan yahay dalka ay dabagalaan ta kale dastuurku wuxuu siinayaa xeerarkii hore ee soo baxay inay fuleen iyo inaanay fulin inay dabagalaan de ay dabagal ku sameeyaan maalin kaliya arki meeshid golaha wakiilada ama wax ka tirsan oo xeer ay soo saartay dabagelaysa oo hay'adii inay hay'adaha garsoorku sidii u fulinayaan shuruucdii ma lagu dhaqmayaa miya la iska dhigay ma caqabad baa ka timi xeerkii oo wuxuu baahan yahay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo in wasaarad hiblaayay xeerkii sidii u fulisaa xeerkii ma dhaqan galay mise waa waraaqoon buu noqdoon oo halkan baa la iska dhigay waxaa cid daba socoto oo ka shaqeynaysa arki meeshid shaqadii golaha wakiiladu waxay noqotay in kal fadhiyada la yimaado arrimaha siyaasadda sida xisbiyada la isugu haysto only inta golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa de in ay shuruucdii xeerarku awoodahay siinayaan ay dabaqaan shaqadooduna ma shaqadu imika golaha wakiilada waxay bulshada yahayd in ay aad horta loo baro shaqada golaha wakiilada si loola xisaabtamade waay bulshada soo dooratay bulshada ay matalaan bulshada inay biyo soo saaraan iyana caafimaad u geeyaan midna mas'uul uga ma hadda dejinta shuruucda dabagalkooda caqabadaha ka hor yimaada si loo sameynayo gaababka dalka shuruucda ka jirta buuxintooda shaqadoodii kuwaasa ka mid ah kuwaasa ahayd inay bulshadu ku baraarugto oo ay yidhaahdaan war sanadkan kalfadhiga sanadkan miisaaniyadeed ugu baxday intaasay dhan tahay nin walba mushaharkiisu waa intaa kharashaadka golaha ku baxa waa intaa sanadkan dhan laba xeer baa soo saarteen isuma dhigmaan laakiin bulshada ahayd inay fahanto si loola xisaabtami karada hadday laakiin taasi dhici weyday iyagu laftoodu inay ilaahay kaga baqaan ba hayday oo ay xisaabtamaan oo yiraahaan war sanadkan maxaa xeer naga soo baxay ma inta xukuumaddu inoo soo gudbisay un baynu baaskaraynay maxaynu xeer inagu curinay ilaa 11 mudana mooshinka xeerka xeer hoosaadkooda ku qoran soo mooshinka keena haymise xeer baynu keenay imisa aynu baaskaraynay maxaa inaga qabiyoobay waxaas inay isweydiiyeen haddaan bulshadii garanaynin dee iyagu inay gortaan bay ahaydo waxaan kursigan u fadhiya dee ilaahay baa kala xisaabtamay inay dadka iyagu shaqada loo doortay ku xisaabtamaan bay laakiin waan dhaliilaynay iyagu ku baraarujinaa shaqada laakiin iyagu bal faham nuciyay ka haystaan dal shaqadan ay umada wayan niyo waxaan isleeyahay dee rag badan oo fahasanow ku dhex jiraan
شقاد الله دورتي درك بدونا عن فاسلين وكثيرانو مركو ميديا كحلا يا عد نحي صاد يابس وحنو كحلا يا ما حد ويقولها وسيرة وكحلا لها أمني وسيرة سياسي وكحلا لها أيوسيو إم بي الدنيا إنه كحلا ورادك وشقة كوت على مالك اللي يسوي شقة كحلا يا مالك إن حسين دب هذين وصلنا قلنا حير كأني مدني جها ولا يسفر بدن بقر صورك السمال لانسارن سدوا كله واحدة قرينا ذا يقلفتو ذا أو ده هندلين كا ده دهين يصير يقلفتو ذا إن دعو ذهن وعليس كوجب بدن يقلفتو ذا وكرد عيا جوا إن حسنه بل سديبا لقى دل قاد كرا عليس كان تذكر بسديبا لو فهن سين كريا دبعت ذا هاي ستها إن بل سئون بل إن لقى فتو ذا يو والهنان كان يدعو ذهن وصعدان أو ده قار ضد بدن أي dibaatooyin fara badan oo dhaqaale nolol wax badan ay kala kulmaan inii oo aanu waxan qaba garsoorka daacwadis hadii la doonayo la fudeyo laba shay oo kaliya ayaan isleeyahay waxay u baahan yihiin laga hormariyo qodobka koobaad waxa weeye in xagga shuruucda la hormariyo oo garsoorka laftiisu oo waxaan de ka tashado oo daraasado laga sameeyo oo gaabiska jira si hay'adaha ay qusayso loogu gudbiyo la ilaahdo warde horumarinta sameeya qodobka labaadna waxa weeye garsoorku dhaqaalahan aad u liita hadaad eegto miisaaniyada ku baxda garsoorka dalka oo ah halbowlihi umada een wasaaradba ka miisaaniyad badan dhamaan garsoorka oo garsoorkeena hadii garsoorayaasha la kordhin lahaa dacwadu si ay u fududaadaan debocha di miisaaniyad balama hayo waxay ahayd qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood waa fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorki labada kalaba 10 jeer bay ku laba laamayaan miisaaniyadooda hadda adeegto marka dheelitirkii qaranka oo dhan waa garsoorku isagu waxa soo culays saaran yahay ayuu haddana faalig haystaa oo dhaqaalahan u liitaaday haddii la doonayo in la horumariyo garsoorka waxaan la fudeyo garsoorka miisaaniyadiisa la hagaajin lahaa dhaqaalihiisa la korin lahaa suuq garsoor madax banaan loo helo shuruuc damaanad qaata loo sameyn lahaa garsooraha damaanad qaadkiisa oo mudaxileedkiisa uu shaqeynayo garantii siisa si aanu cidna uga baqin dhaqaale ku filan uu helo dee uu garqaado laakiin garsoore khataraha ku xeerso waxa kamid ah garsoore yaro $500 qaata ama $600 ayaa loo dhiibayaa dacwad $5 million oo dollar baa leeyahay ka karqab ka karnaq ama $200,000 ama $300,000 waa qof ilaadana xaaladaha khatarta ay ku xeerso mamkubitay hadii la doonayo marka su'aasha aad idan ka jawaabo hadii la doonayo meeshan la fududeeyo dee waxa la qaadan lahaa garsoorayaal badan oo aqoon u leh xirfad u leh ayaa lagu kordhin lahaa baaxada maanta shaqeynaysa oo dadaal badan iyo nafur badan ku jirta si waxaan loo kala fududaadaan garsoorahii oo awooddiisa aad haddaan garsooraha qiyaaso awooddiisa maalintii laba dacwadood ka badan ma geli karo hadduu rikoorka jabiyo laba dacwadood oo keliya ayuu halka garsoore maalintii qaadi karaa imise laakiin hadda galaa hadda waxaa qaar baa shashan iyo lixlix iska daba geliya konfuus buu ka qaaday haddaad weydiiso dacwadii uu saaka sideedii subaxnimo galay haddaad kowda ama labada waraysato u kala ilowsay dokumentari duubayaana meeshii ma yaalade waana qof ilaadana culays baa dul saaran dhinacyadii baa dul taagan oo la dacwadeeda noo gal ma kici karo marka tan laga soo baxo tii kale dibadda waxa taagan 20 qof oo kale oo labada dhinaca iyo looyaradoodii waxay leeyihiin annagana tahayd inoo wuxuu ku qasban yahay inuu fadhiyo garsoorayaasha qaar baa halkaas 8:00 subaxnimo ay fadhiisteen 12:00 duhurnimo ama kooda ugu imanaysa isagoo fadhiya oo midba mid say ugu dhiibisay midba mid hadaa ma hoos isu wareysataan xaaladda meesha jirta halis badan bay leedahay haddii dasa ku sii socoto marka waxay u baahan tahay in miisaaniyadda qaranka oo dib u eego oo miisaaniyadda garsoorka loo kordhiyo oo garsoorka la ballaariyo oo tirada garsoorayaasha la kordhiyo oo ay u baahantay in ugu dambeyn si waxaan u kala fududaan u kala socdaan waa sax weeyaan ugu dambeyn talo iyo tusaale barnaamijkeena miisaan gaar ahaan dulucda barnaamijkeena oo ahaa dacwadaha madaniga bal maxaad bulshada kaga tegaysaa xuseen shabeel
horta bulshadeena waxan adey aanu kaga tigila oo aanu soo jeedin lahaa in ay de wixii khilaafaad ay dhexdo yimaado horta wixii ayagu xalisan karaan gudahooda wixii xalisan karaan xalista wixii ka soo talaabana ee garsoorkooda soo galana de go'aanada garsoorka ka soo baxa in ay de ixtiraamaan oo ay de ku qancaan maadaama cidii ay sulay yimaadeen wixii cadeeme hor yimi ay qaateen ta kale hadii de cabasho ka qabo racfaan baad qaadatay maxkamadii labaad baa tagtay maxkamadii labaad baa ka xukutay tii saddexaad baa tagtay way ka xukutay tii afaraad baa tagtay way ka xukutay de intaa wax ka dambeeya wixii aad ku socotaa waa qalad un marka haddaad kii hore cadaalad ra ka tirsatay oo kii labaadna markii isu kiin dhageystay oo arkay in qofkaasi aanad xaq lahayn oo tii saddexaad isu kiin dhageystay oo aragtay inaad xaq lahayn oo tii afaraad aad tagtay oo aragtay inaad xaq lahayn oo afartii maxkamadba ka xukumeen de meel aad u sii socotaa ma jirtay waxaan bulshada leeyahay go'aanada garsoorkiina ka soo baxeed sula timaadeen tixgeliyo qaata garsoorku ma kii qaadanaya laga xukumaynaya maaha kii la xukumayana maaha waa tahay daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka miisaan oo maarta marti igu ahaa xuseen shabeel oo ah garyaqaanada ugu caansan somaliland barnaamijkeenana waxaanu ku faaqidnay islamarkaasna aynu ku falanqaynay dacwadaha madaniga ah ee maxkamadaha kala duwan ee somaliland soomara intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono oo anigoo xamse xaydu idinla socodsiinaya dhinaca kamaradana waxay kala qayb qaatay injineer cabdiraxmaan gaaciro waxaad ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.